Bishii hore la soo dhaafay laba markab oo ah nooca dagaalka ay leeyihiin ciidamada badda Mareykanka ayaa u jeesay dhanka koonfurta badda Shiinaha si ay u qabtaan tababaro dhanka duulimaadka ah. Waxayna sidoo kale ciidanka badda ee Mareykanka direen afar markab oo kale oo ah kuwa dagaalka sida laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka. Arintan ayaa noqonaysa hawlgalkii ugu ballaarnaa ee maraakiib dagaal oo Mareykan ah la geeyay badda koonfurta Shiinaha sanadihii ugu dambeeyay. Dhanka kale, kowdii bishii Luulyo ciidanka badda ee Shiinaha ayaa dhaqdhaqaaqyo dhoolatu sah ka bilaabay badda koonfurta Shiinaha isagoo Shiinuhu geeyay ciidamadiisa ugu badnaa halkaas si ay u qabtaan dhoolatu ballaaran oo isku mar ah ugana fuliyaan goobaha waqooyiga bari iyo koonfurta ee badaha la kala yiraahdo badda Jaalaha ah, badda Bariga iyo koonfurta badda Shiinaha. Sidaas awgeed, ciidanka badda ee hawlgallada ka waday dhanka koonfureed waxay dhoolatuska military ka fuliyeen aag xasaasi ah oo ka tirsan biyaha badda koonfurta Shiinaha, taasoo diiradda saaraysa khilaafka dhuleed ee horey uga jiray jasiiradda Brasil. Jasiiradahani waxay soo galeen gacanta Shiinaha sanadkii 1974 kadib markii Shiinuhu ka adkaaday xoogagii koonfurta Fiitnaamiiska ah ee uu kula jiray dagaalkii ka dhacay jasiiradaha Brasil. Inkastoo waqtigan la joogo Shiinaha iyo Fiitnaam labaduba ay sheeganayaan inay xaq u leeyihiin inay xukumaan ama maamulaan jasiiradani, kadib markii Shiinuhu ku dhawaaqay inuu tababaro military ka samayn doono horaantii bishii Luulyo ee la soo dhaafay biyaha ku hareereysan jasiiradaha Brasil, ayaa dowladda Fiitnaam ay muujisay diidmo adag oo ku saabsan arrintaasi, halka Mareykanka iyo Filibiin labaduba ay sidoo kale walaac ka muujiyeen ciidamada Shiinaha. Bishii July labadeedii, wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa ka faalootay layliyada iyo tababarada ciidanka Shiinaha iyadoo leh ficilada dowladda Shiinaha waxay sii carqaladayn doonaan xasiloonida badda koonfurta Shiinaha. Sidoo kale, xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraal uu ku yiri Mareykanka iyo saaxiibada koonfur bari Asia waxay isku raaceen in dhoolatuska military ee Shiinuhu ka sameynaya biyaha lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha ay tahay mid ay ka muuqato dagaal iyo dandaansi uu Shiinuhu wado. Laakiin Shiinuhu dhag jalaq uma siinin eedeymahaasi loo soo jeediyey oo waxay si ballaadhan ugu dhawaaqeen dhoolatuskooda military ee koonfurta Shiinaha. Waxaana bishii Luulyo telefishinka dhexe ee Shiinaha uu ka warbixiyey layliyo hawlgallo uu ka wado markabka dagaalka ee nooca loo yaqaano 052D oo farsamadiisa laga soo minguuriyey markabka dagaalka kale ee Shiinaha ee lagu magacaabo Aegis, kaasoo ah markab la casriyeeyey oo wax laga bedelay nidaamkiisa dabagalka bartilmaameedka ee gantaalada si guul ahna u burburiya maraakiibta cadowga ee maraya bartilmaameedyada fogfog. Markabka dagaalka ee Frigate oo ah nooca 054 kana tirsan ciidanka badda ee Shiinaha ayaa sidoo kale ka jawaabay daandaansiyo uga yimid dhanka hawada, wuxuuna iska caabintaas u adeegsaday nidaamka iska caabinta ee loo yaqaano SCAF. Nidaamkan oo horseedi kara isbeddelka jihada ama weecin kara bartilmaameedka gantaalada, taas oo ah xeelad looga fogaanayo duqeynta gantaalada. Maraakiibta dagaalka ee ciidanka badda Shiinaha ayaa dhawaanahan waday dhoolatusyo looga hortagayo weerarada dhanka hawada ee cadowga. Inkastoo dhoolatuska iyo layliyadaas ciidanka ku saabsanaa oo diiradda lagu saarayay tijaabinta nidaamka tashwiishka ee looga hortagayo diyaaradaha dagaalka ee ugu horeeyaan kuwa Mareykanka ee ay ku jirto diyaaradda dagaalka F-35. Dhanka kale, maraakiibta diyaaradaha xambaara ee ciidanka badda Mareykanka ee ku sugan biyaha koonfurta Shiinaha ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay sameeyeen hawlgallo duulimaad ah, laakiin ma jiraan wax warbixino ah oo ku saabsan hawlgallada noocyada gaar ahaaneed. Si kastaba ha noqotee, waxaa mudan xilligan oo caalamku diiradda ku haya xogta ah joogitaanka isku marka ah ee maraakiibta diyaaradaha xambaare ee Mareykanka iyo cutubka maraakiibta ciidamada badda ee Shiinaha, kuwaas oo ku sugan badda koonfurta Shiinaha oo ah meel aad u yar oo xasaasi ah. James Craig oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee kooxda Carrier Strike Group 11, isagoo saaran markabka diyaaradaha xambaare ee Nimitz oo ka mid ah labada markab ee loo diray koonfurta Shiinaha, ayaa sheegay inay iska soo horbaxeen maraakiibta dagaalka ee Shiinuhu leeyahay. Wuxuuna yiri, wayna arkeen annaguna waana aragnay, isagoo tixraacaya masaafada gaaban ee u dhexeeya maraakiibtaasi labada dal. Sida laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka iyo Taiwan, waxaa dhif iyo naadir ah oo aysan horey u dhicin in ciidamada badda ee Mareykanka iyo Shiinaha ay isku mar dhoolatus ka wada sameeyaan isla biyahaasi. Xaaladdana kuma imaanin si kadis ah, laakiin taa beddelkeeda waxay u muuqataa in labada dhinacba ay si ula kac ah u sameynayaan dhoolatuskooda meel isu dhow oo ka tirsan badda koonfureed ee Shiinaha. Haddaba waxaa hubaal ah in joogitaanka maraakiibta dagaalka badda ee labada dal ee qaybtan xasaasiga ah ee badda koonfurta Shiinaha ay sabab u tahay natiijada tooska ah ee hirdanka labada awoodood. Bartamihii bishii Juun ee la soo dhaafay warbaahinta Mareykanka oo ay ka mid tahay The Guardian
ayaa soo wariyay in 3 markab oo ah nooca dagaalka ee diyaaradaha xambaara ay leeyihiin ciidamada badda Mareykanka in la geeyay badweynta Pacifica, iyagoo ciidamada badda ee Mareykanka ay ka haystaan maraakiibta noocaas ah 12 markab. Waxaana la yaab ah in 3 kamid ah maraakiibta loo diro badweynta Pacifica, sidaas darteed hawlgalkan oo ah kii ugu horeeyay oo ah noociisa muddo laga joogo sanado badan wuxuu muujinayaa walaaca sii kordhaya ee Mareykanka ee ku aadan dhaqanka qalafsan ee Shiinuhu ka wada goobtaasi. Shiinaha ayaa u arkay waqtigan midkii ugu habboonaa kaasoo ku soo aadiyay hawlgalladiisa si uu u gaaro himilooyinkiisa, halka dadaalka Mareykanka iyo dalalka kale ay diirada saarayaan sidii loogu guuleysan lahaa dagaalka laguna jiro xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Ujeeddooyinka Shiinaha waxaa ka mid ah in cudud ahaan la xoojiyo gacan ku haynta badda koonfurta Shiinaha si ay si buuxda ula wareegto gacan ku haynta guud ahaan gobolka, inkastoo uu jiro saameynta caalamka ee xanuunka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeelanayo awoodaha ciidamada badda ee Mareykanka. Ayaa Shiinuhu weli damacsan yahay inuu sii laba jabaaro joogitaankiisa, iyadoo sidoo kalena Shiinuhu ay wajahayaan awoodda milatari ee ciidanka badda ee uu Mareykanku u soo diray aaggaasi oo ay horkacayaan 3 markab ee diyaaradaha dagaalka xambaara. Waxaana taasi ku soo beegmaysaa kadib markii cudurka faafaha daran ee COVID-19 uu ku khasbay ciidanka badda ee Mareykanka inay xadidaan hawlaha markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee lagu magacaabo USS Theodore Roosevelt, iyo maraakiibta kale ayaa waxaa ka jawaabay warbaahinta taageerta xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, iyadoo soo warisay in ciidamada badda Mareykanka ay la kulmeen waxyeelo aad u daran oo xadidaysa awoodda ay u leedahay inay ciidamadeeda ay ku fidiso badweynta, taasoo u muuqata inuu Shiinuhu dareemay yaraanta cududda ciidanka Mareykanka iyo bilowga soo ifbaxa awoodda maran ee badweynta Pacifica. Marka lagu daro Shiinaha oo la macaamilaya xaalado kale oo siyaasadeed, dhaqaale iyo awood military, ayaa sidoo kale wajahaya caqabada isdaba jooga ah oo ka imaanaysa khilaafaadka xuduudaha gaar ahaan Hindiya ee dhanka galbeedka, iyo faragelinta xukunka Mareykanka uu ka wado dalalka Taiwan, koonfurta Kuuriya, Jabaan ee dhanka bariga ilaa laga gaadho badda koonfurta Shiinaha, taasoo si dhab ah u xaqiijinaysa in Shiinuhu tiigsanayo meel kasta uu gaari karo, taasi oo caddayn u ahayd ku dhawaaqistii mashruuci Shiinaha uu ku dhisi doono 30 jasiiradood oo macmal ah marka la gaaro sanadka 2030. Haddaba marka laga hadlayo muhiimadda badda koonfurta Shiinaha, waa qayb weyn oo ka mid ah badweynta Pacifica oo leh bad baaxad ahaan ku dhow 3.5 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, ayna wadaagaan 7 dal oo kala ah Shiinaha: Filibiin, Fitnaam, Maleeshiya, Brunei, Taiwan iyo Indonesia. Waxaana ku jira 2 marin ganacsi oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ah marinka Balqaan iyo kan Taiwan. Tan labaad ayaa ah in 7 dali ay markasta ku dagaalamayaan gacan ku haynta ku saabsan 2 jasiiradood ee Brussels iyo Spratel, kuwaasi oo ka maran cufnaanta dadka ama ah goob dad yar ay ku nool yihiin, waxayna muuqaalada isdaba joogjooga ah ee duqeynta cirka iyo roondooyinka badda ee Shiinaha ay ka turjumayaan xukunka jasiiradahaas ka sokow in si diblomaasiyadeed kor loogu qaado arinta Shiinaha ee ku aadan lahaanshiyaha buuxa ee badda koonfurta. Tan saddexaad ayaa ah Mareykanku kama daalayo abuuridda xiisadda dagaalada oo xilli kasta ka dhici kara koonfurta badda Shiinaha, iyadoo kii ugu dambeeyeyna uu ahaa bilo ka hor. Marka lagu daro xoojinta militariga ee jasiiradahaas iyo iskaashiga uu Mareykanku la yeelanayo wadamada kasoo horjeeda Shiinaha ee dhaca baddaasi, dhammaantoodna waxay ku hoos jiraan ilaalinta xorriyadda marinka badda. Si kastaba ha noqotee, Shiinuhu waxay haatan wadaan samaynta jasiirado warshadeed oo macmal ah, iyadoo sidoo kalena geynaysa ciidamadeeda militari si ay uga dhabayso dib u xaqiijinta fikirka ah gacan ku haynta badda koonfurta Shiinaha oo dhan, iyadoo ay weheliso xiisadda kala dhaxaysa Mareykanka oo ku saabsan ahmiyadda weyn ee dhaqaale iyo siyaasadeed ee badahaasi ugu fadhiyo labada dalba. Tan afraad ayaa ah in ka badan 35% ganacsiga xamuulka badaha adduunku wuxuu maraa koonfurta Shiinaha ee marinka badda, iyadoo saliidda ka timaada badweynta Hindiya ilaa bariga Eeshiya ay iyana sii maraan sidoo kale 60-80% sahayda tamarta ee loo wada koonfurta Kuuriya, Taiwan iyo Jabaan, halkaas ayay si toosa u maraan. Tan shanaad ayaa ah ganacsiga saliidda ee ka gudbaya marinka badda ee koonfurta Shiinaha wuxuu u dhigmaa 15 jeer in ka badan kan ku yaala kanaalka Panama, sidoo kale qiyaastii 3 jibaar tirada guud ee saliidda tamarta marinka Suez sanad gudihiis. Tan lixaad, marka loo eego qiyaasta rasmiga ah ee cilmi baarista lagu sameeyey badda koonfurta Shiinaha, waxaa jira kayd saliid ah oo la xaqiijiyey oo gaadhaya 10 bilyan oo foosto, iyo sidoo kale hanti gaas oo dabiici ah oo aad u badan oo gaadhaya
gaaraysa 1 triliyan oo mitir kuyub oo gaas dabiici ah oo aan wali la soo saarin, iyadoo sheegashada Shiinaha ay ah in badda ay tahay kayd hantiyeed ay sii kordhayso, ahna kaydka shidaal ee adduunka ugu weyn marka lagu daro macdanta iyo ilaha kaluunka ee waaweyn ee matala ilaha dhaqaale ee muhiimka u ah toddobada dal ee ku xeeran badda Koonfureed. Isku soo wada duuboo, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ah labada dal ee ugu awoodda badan marka loo fiiriyo dhaqaalaha adduunka, wuxuuna haatan dagaalkoodu muuqda mid u jihaystay dhanka dhaqaalaha iyo khayraadka ee badda Koonfurta Shiinaha. Sidaas awgeed, si looga dhaweeyo istaraatiijiyaddaas iyo in la ilaashado amniga tamarta adduunka oo dhan oo ay ku jirto badda Koonfurta Shiinaha, taasoo Shiinaha u horseeday inuu cudud iyo dhaqaalaba kaga hortago dowladaha Maraykanka iyo xulafadiisa.